madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo la kulmay hoggaanka ururka bulshada rayidka magaalada dhuusmareeb ayaa ugu warbixiyey hanaanka geeddi-socodka siyaasadeed ee dalka, dadaalada xasilinta dowladnimada, iyo sii ambaqaadista qorshaha qaran ee qabsoomidda doorasho daahfuran. Dhankooda, ururka bulshada rayidka ayaa la wadaagay madaxweynaha rabitaankooda ku aadan doorasho qof iyo cod ah oo dalkan kana qaada. Cusmaan Muxiudiin Shaatax iyo Caashi Geele Diiriye ayaa ka warbixiyey waxyaabihii madaxweynaha ay kala kulmeen. Runtii Oktoobar 2019-kii aniga waxaan khudbad ka jeediyey Security Council-ka. Khudbadeedu waxay ahayd doorasho qof iyo cod ah in waddankan laga qabto. Waana waxaan aaminsaneen waa tan keliya loogu bixi karo dhibaatada dalkan ee siyaasadeed ee soo laalaabatay. Maanta marka waxay taagan tahay war maxaa dan u ah ummadda Soomaaliyeed doorasho xor iyo xalaal ah ay dareemi karaan inay codkooda dhiibteen, isla markaana ay ku qanci karaan laga hirgeli karaa dalkan iyadoo aan marna lagu laabanin wixii dhacay 2016-kii. Marka si taa loogu waantoobo, waxay u baahan tahay in laga gaaro heshiis siyaasadeed dhammaan dadka ay quseyso. Runtii aad baan uga mahadcelinaynaa sida dhaqsaha ah ee uu qaabilay ururada bulshada rayidka ah oo ka kala socda Soomaaliya oo dhan, oo ujeedkoodu ahaa sidii wax walba oo Soomaali ka dhexeeya sida ugu fiican ugu dhammaan lahaayeen. Runtii madaxweynaha waxaan u soo jeedinay waayihii la soo joogay, waxyaabihii aan arki jirnay xilliyadan oo kaleeto, walwalka na galay sida aan diyaar ugu nahay inaan qayb ka qaadano haddii ay yimaadaan wax madmadow ah ama isfaham waa ka dhexeeya bulshada dhexdeeda madaxdeeda. Runtii madaxweynaha waxaan weydiinay su-aalo, waxaan usoo bandhignay waxyaabihii quruxda badnaa waddanka ka dhacay muddadii muxuu ahaa uu madaxweynaha ka ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay madaxweynuhu inuu si saraaxad la noola hadlay, inuu noo sheegay waxyaabihii horumarka ahaa, inuu noo sheegay sababta ku kaliftay muxuu ahaayey inay mabda'aan qofkii codkiis dowladdu soo jeediso, taasoo uu ku macneeyey in Soomaaliya ay hore u socoto, ugu yaraan haddii la gaari waayo gobolka waddanka oo dhan, ugu yaraan in la bilaabo si dad badan oo ka faa'iidaysan lahaa oo aan jeclayn horumarka Soomaaliya ay u arkaan in Soomaaliya hore ugu socotay, in waddadii shalay la qaaday oo qodxaha badnayd oo dhibka badnayd oo xaqdarada ahayd oo boobka ahayd looga gudbo. Waxyaabahay nasiib wanaag ahay oo noo sheegay madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa haba yaraatee inuusan noo sheegin wax kordhin iyo muddo kordhin uusan nagala hadlin, ay tahay xilliga muxuu ahaa xukuumadda u hartay inuu jecel yahay inuu arko wax ka bedelan wixii sharci boobkii dhacay oo u ku asteysan qof iyo codkiis. Marka runtii aad baan runtii ugu faraxnay. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada dhuusamareeb ee maamulka galmudug, xilli dalka lagu wado erey ka dhacda doorashooyin. Maxmuud Aacad, Raadiyaa TV-ga City, Muqdisho.